sheekh muqtar rawu cali abu mansuur oo muddo ka mid ahaa xarakada al-shabaab soona qabtay xilal kala duwan marna soo noqday ku-xigeenka madaxii al-shabaab shir jaraa'id oo maanta saxaafadda magaalada muqdisho ugu qabtay ayaa si cad waxa ugu sheegay in uu ka baxay xarakada al-shabaab fikirkeedana oo dib ugu noqday muqtar rawu cali abu mansuur oo ka mid ahaa aasaasayaashii al-shabaab ayaa hadda wuxuu si cad u sheegay inuu ka tanaasulay fikirkaas madasha shirka jaraa'id lagu qabtay ayaa waxaa goobjoog ahaa afhayeenka wasaaradda amniga ee dowladda soomaaliya axmed siid carab iyo afhayeenka maamulka gobolka banaadir cabdifataax cumar xalane waa kan sheekh mukhtaar rawu abu mansuur oo ka hadlaya shirkan jaraa'id ujeedka uu u qabtay inaan ka baxay ururka xibannimadii aan ka ahaa ururka al-shabaab muddo laga joogo 5 sano iyo 7 bilood sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo khilaaf aqiido oo khilaaf aqiido ku qotoma khilaaf aqiido oo ku saabsan arrimaha aan diinta dadka iyo dalka u adeegaynin. Tan kale muddadaas 5 sano iyo 7 bilood waxaan ku noolaa duurka meel ka mid a Bokool, meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in laigu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Tan kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaro. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho. Wadahadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqda insha allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mar kale ama mar labaad u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laygu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Aniga oo rajo ka qabo in insha allahu tacaala rajo ka qabo inaan maalmo ka hor ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa isku soo dhiibay sheekh muqtaar rawu cali abu mansuur oo ka mid ah aasaasyaashii ururka al-shabaab oo dagaal kula jira dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Muqdisho.